وان سورد وين اينا هادالك كسو ياري ريز الوزارة هاي ثوبية ديارة ايانو نهاينا نكوري ايش ندك دا سايلع بل سوا اينا اينا قوتا <applause> قرشاه واذا فرحات قلين هايالا بادرنا مجر تو عيد انا انا اهين او لغالات شنكرا ارهما هادك دا سايلع مركا لغا يما دا دولاد دا فدرالك سوماليا وان اي ثوبية ارنتا اسيا يكبرا روكتو ايا لغو يلي ورقات انا او درغاقان قبل كاوضل او كوقران افكا انجريسكا وعنا وانا اكسن اذا لحان تيم بدا وضيال كسو دواذا من رع تيفي يقضب كلاو اللح ريدا ارهماها كده سايلع يا وركي كسو يا راي رئيس الوزراء إثيوبيا بي أحمد كاسو مرن حوجن كده دليلي بلشوينكا إثيوبيانكا سومالي دي إريتريانكا مركل جي ما دو سومالي دا إريتريانكا أيها سي أذق أوجه الله يا وركي كسو بحاي رئيس الوزراء إثيوبيا وحنا إسكودا يدونا إن برنامج كان برنامج كحجة عن كسو سمايو معلومات كا كسو بحاي لأن إريتريانكا يوحيابها إثيوبيا مكيف العلن هيان بل سقطب كنا ما أنت وحين الديرة دكوس على دونا kadib warkii ka soo baxay ra-yisul wasaaraha ethoobiya abiy axmed ee la xidhiidhay in ethoobiya ay doonayso in biyaha faraha badan ee aysiiso waddamada dariska la'ah sida jabuuti iyo soomaaliya in iyaduna dhinaceeda ay ka faa'iidaysato waddamadaasi abiy axmed sidoo kale waxaa uu sheegay in ethoobiya xilligani ay muhim tahay inay hesho deked iyo sidoo kale inay saamayn ku yeelato marinka baddacas horayna abiy axmed وحد وجه إذن إنه يري صدح شردي أي كدونا إن إنه يدكت كويشوا ككوبات أو هذا العالمية قلب كلا بعض أوود يقلب إيه كصدحات أوها ها بدلا شو أنت هسيكد بكلن كودن بيجي أي خميس تاني نصارع فينا برلمان كإثيوبيا نعبي أحمد وحاول شجعي إن حد إثيوبيا أود يرجعوا سدي أي كهري له يدكت إيه مرن كان صوم على ذا أي قيب بل سوى حيابه الله ياب كلا إيه هاي كوح شاكتاي إن أيود الراغان أرماها قبل كأوضل أو كتر سن قبل لدى وقوي سوماليا حدنا الله بحي جمهورية دا إن أي سور دا ويين واركن كسوا بحي ريز الوزارة إثوبية لغو أماني سيدو كلانا ليلي وحان ديارون إن أرماها دا كده سيلا آن كالي حاجون وراغدن أو أفك إنجريس كاكو قرن أيانا لغو جيري مركو هرى وحان سور بحي ريز الوزارة إثوبية بي أحمد kaasoo ahaa in ethoobiya ay hesho ama maal gashato deked waa arrin aad muhim u ah taariikhina ah sidoo kale waxaan nahay bulsho stakholderka ah ama saamayn xooggan ku leh geeska afrika hadalka ka soo yeedhay ra'yisul wasaaraha ethoobiya abiya axmed ee la xidhiidhah arrimaha dekedda saylacna waa mid tusinhaya taariikhda ballaadhan iyo sidoo kale saldanooyinkii ifaad ee uu hogaaminhayay cumar walashma iyo sidoo kale cumar saadiin taas oo ka soo bilaabatay saylac dhinaca kalena saamayn xooggan ku lahayd geeska afrika iskuna xidhi jirtay dhaqaalaha geyiga marka loo yimaado arrimaha siyaasadda korukaca dhaqaalaha taariikhda isdhexgalka bulshada iyo sidoo kale isuimaatinka saamayn aad u xoogan ayay ku leedahay dekadda saylac waana arrin wanaagsan inay isdhex galaan qowmiyadaha soomaalida gaar ahaan beesha gudobiirsi oromada iyo sidoo kale canfarta oo ugu dambayn waxaan soo dhowaynaynaa hadalka ra-ysul wasaaraha ethobiya abiy axmed ee ku aadan in ethoobiya ay hesho deked sidoo kalena ay saamayn ku yeelato marinka baddacas qorshahaasi waxaannu leennahay waa inuu noqdaa mid lagala tashada dadka deegaanka sidoo kalena waa in aysan jirin cid kale oo arrintani heshiiskeeda ka qaybgeli karta ka horna annaga ayaa diyaaru ah marka laga yimaado dowladda federaalka ee soomaaliya sidoo kale ma jirto cid aan ahayn annaga iyo dawladda federaalka ee soomaaliya oo lagala tashan kara arrintani isla sidaasi waa in marka ethoobiya iyo soomaaliya ay ka wada tashanayaan arrimaha dekedda saylac iyo marinka badda cas waa in wax laga weydiiyo beesha halkaasi deggan taa ayaana ah midda keli ah ee guusha lagu wada gaadhi karo ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan afka ingiriiska ku qoran shaashadan aad ku arkaysaan ee ka soo baxay koox sheegatay inay u dhaqdhaqaaqdo gobolka awdal horay waxaa jiray tuhumo la xidhiidhay in ethoobiya ay odayaasha deegaanka dad aqoon-yahanna a iyo qurbajoog ka soo jeeda deegaankaasi inay kala tashatay arrimaha dekedda saylac sidoo kalena waxay ka weydiisay ilaa iyo xilligii uu hadalka ka soo yeedhay ra-ysul wasaaraha etoobiya abiy axmedna waxaa jiray koox dhallinyaro ah oo baraha bulshada ku faafinaysay qoraallo kuwaasoo aad moodo in dhagarta ethoobiya ay maleegayso ay u sacabatumahayaan sidoo kale waxaa nasiib darro ah in afka ingiriiska waraaq ku qoran loo gudbiyo ethoobiya lagu faafiyo baraha bulshada iyadoo layska dhiga haya in mas-uul laga yahay dekedda saylac bulshada soomaaliyeed ee dhulka wadalehna aad mooddo in laga xigsanhayo dhinaca kale etoobiya waa boqol iyo labaatan milyan oo aan lahayn bad faqiiriin ah maantana talada ethoobiya waxaa haya ama xukunka gacanta ku haystaa qowmiyadda orommada oo iyadu ah midda ugu faraha badan sidoo kalena la og yahay in ay tahay mida saamaynta ugu xooggan ku dhex leh bulshada soomaalida waa isla qoomiyadda keliya ee maanta la og yahay in ay wado dhulballaadhsi ka dhana soomaalida lana og yahay in inka badan lix iyo toban degmo oo ka tirsan dowlad deegaanka soomaalida ay ku dareen khariiradooda iyaga ayaa maanta dalka ra-yisul wasaare ka ah sidoo kale taliyaha guud ee ciidamadana waa isla qoomiyaddaasi waraaqdanna waxaad moodaa in la doonaayo in loogu ololeeyo isku xidhka beel ka mida bulshada soomaaliyeed qoomiyadda canfarta iyo sidoo kale qoomiyadda orommada waxaynuna og nahay in orommadu ay deegaanka soomaalida qaybo badan weerar ku tahay sidoo kale canfartu ay weerar ku ahayd gobolka galbeedka in kastoo aanaan ogayn cidda ka dambaysay waraaqdan soo saaristeeda cidda qortay iyo shakhsiyaadka hawshani fuliyey marka laga yimaado in hal shakhsi oo la yidhaahdo doctor cali ibraahim beder uu ku saxiixan yahay haddana lama garan karo ahmiyadda ka dambaysa iyo in ethoobiya iyo laftigeeduba ay soo dhex martay kooxdani haddaba maxaa ku soo beegay hadalka rayisal wasaare abiy axmed anugu aragtahaan markaan baadhay waxaan isdhihi karaa waa mid taageero loogu raadinayo hadalka abiy axmed sidoo kalena la doonahayo in hadalkii abiy axmed lagu xoojiyo oo waxaa ka mid ahaa qodob hadalka abiy axmed waa in la helaa bulshada ethobiyaana oo iyadu u ololaynayso sidii etoobiya ay u heli lahayd dekad iyo marinka badda cas isku soo duudubo waraaqdan ku qoran afka ingiriiska ayna sheegteen bulsho ka mid a bulshada soomaaliyeed iyo sidoo kale urur sheegtay inuu u dhaqdhaqaaqo arrimaha gobolka awdal ayaa muujinaysa sida soomaalidu ay oga dhoohan tahay sidoo kalena ay u taageerayso wax aysan ka warramin saamaynta uu ku yeelan doono mustaqbalkooda bal adigu sideed u aragtaa